kulankan oo xamid lagu la sii dardaarmayay superfaysarada ama madax qabeedyada ilaalinaya goobaha ay maalinta sabtida ay fooday nagu soo haysay ay ka bilaabmayaan imtixaanada shahaadiga ee Somaliland ayaa lagu qabtay hoteelka Crown ee magaalada Hargeysa. Waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalla kala duwan ka soo jeediyay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Daawud Axmed Faarax, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: horta daacadnimada iyo dhowrsanaanta aw qofku leeyahay waa in dad farwarwaaunta wasaaradda waxbarashada usii waa wasaaradaha ugu badan bay ka mid tahay. Marka la xulayo, inta badan waxaanu ku dadaalaa in lagu soo xulo dhowrsanaanta waxaa soo raaca markaa fortinant, waxaa soo raaca sida mataqaanaa qofku aw mas-uulka u yahay oo waxaa loo dhiibay. Waxaa dhacda marka inaanu deebka dhowr iyo labaatan sano ama raggaa la xulayay, rag waxaa jiraan maalinta in la bilaabeen ilaa maanta xagga koowaad kaga jira runtii. Maalintaa laga soo bilaabay ilaa maanta aanu ka naxno hadday maalin safar nagaga maqaynayd hawshaasi dhacaysaa jira. Qolo kale oo cusub oo qolba wax ku soo kordhinaana way jirtaan oo u tababarno si ay isku bedelaan. Ragga waaweyn oo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu ka mid tahay goobaha waaweyn ee Hargeysa ayaa lagu qoraa siday u kala adag yihiin. Goobaha ugu waaweyn waxay ku yaallaan Hargeysa iyo Burco iyo Goorma. Goobaha ugu waaweyn ee dalka meelaha ugu badan oo fasalada masalan goobaha laga yaabaa inay 24 fasal oo kale noqoto, masalan Burco oo kale, Sheekh Ibraahim Burco oo kale ilaa 24 fasal buu noqdaa. Waxaan markaa qoladaan raacinaa ama laba assistant ayaa la raaciyaa ama hal assistant oo adag, meelaha qaar saddex assistant oo adag baa la geeyaa. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Hadda socdaa imtixaanadu inay muhiim u yihiin hannaanka waxbarashada ilaa 10 sano ugu dambeeyay taageeriyay wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka oo ay ka taageerayeen sidii loo maalgelin lahaa imtixaanada Somaliland. Sida aynu la socono, imtixaanku waa operation, waa hawl badan oo u baahan diyaargarow iyo taageero badan, mid farsamo iyo mid maaliyadeed badan oo shaqada intaas oo qof ay qabanayaan iyo intaas oo supervisor iyo ilaaliyayaal iyo wasaaradda waxbarashada shaqaalaha ka shaqeynaya waa hawl kharash badan, culays badan. Ee aan guriga kirada ah iyo kirada ku soo bulanay imtixaanka dhibtooda aan soo marnay maaha, waxaan ugu faraxsanahay waxa weeyaan maan arag runtii koox ama tiim sidaa isugu xidhan, sidaa u jecel waxay qabanayaan. Weli muddada ay imtixaanka ka shaqeynayeen inay gacanta ku hayeen maynaan maqal dayac ka yimaada may proof line 100 caqabadood, 100 maamulo kala duwan, dhaqaale xumo, wax walba ay la soo kulmayeen. Laakiin tiimkaasi waxay suurto geliyeen oo runtii loogu bogaadiyay ah muddada intaa la inay iyagu isku xidhmaan oo aan khilaaf ka dhex imanin. Dhankooda waxaa halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Marka ugu horreyn dardaarankan aan kasii raacinayaa waxa weeyaan mas-uuliyiin culus baa runtii saaran guddoomiyeyaasha goobaha ama supervisorska sida loo yaqaano. Mas-uuliyaddaas xagga Ilaahayna waa la dabeedinayaa oo aakhira marka la tago isla xisaabtan baa jira. Adduunka intaan joogin oo isla xisaabtan cunaayo isla xisaabtan kale isma jira. Shaqadii nolota waa shaqo cad weyaan, waana shaqo culus, shaqo lagu qiimeyn kara maaha adduunka yar la isinayo. Marka hadduu qofka adduunka yar lagu qiimeeyo waxay noqonaysaa wax aad u yar aan mas-uuliyadda culus ee qofkan saaran aanu dhibnayn. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: mas-uuliyaddaas waxay saameynaysaa maaha ubadka iminka jooga ama generation jooga, waxay saameynaysaa generationada soo socda. Marka tallaabada tallaabo xun imika haddii qof inaga mid a
أما هو كلت شيء كرمير سنة يدي كيدين هوس يمان يدي أو خلاص هذا سامي طلابه أسي ما سامين سو مستقبل كا أرده ده إيه كا امتحان كده سو برا واحد سامين سو مستقبل كا كوه يمان يدي فاينا ونقطة كاين نقول ما واحد سو أو يمان طبعا سامع هذه أكبر من قوام يعني تاسي قرن كا يوم مدنا ما هبين بقوام كلي مرور با رحية ويس كتير كلام المعلمين أنا ويا أرق هين أنا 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 ويا أرق هين بسوا بير كلا بسوا بير كلا تروفا يس كتير كلا هلو بعدي هاي وبحر ما يصير هرت مرة وواه ويسا أولا أنا يصير لي معلمين هذا يا قوم تترك الجريسان إما أنا هين مل أزمار كل شامو لهي تكون هي حتى أقول شيء أي تحي ما هو رئيس مد مسك حدا قبل فينا يوم مستقبل كذكى ولد كابو تريدونا أكون مستعد هنا تحي إذا كنا فإذا إذا كنت تدور وأكون أحسنته وأكون سنته وح أبهر سريع قانتها من إنسان ما من امتحان وحرير كوساري سيدو كالفرحان يوسف كحنوك تلفزيون كيستار هرجيسة.